وفتي بلادان وهركا عيا قدومي أحسب جوعد إنشنر فيصل علي ورابي أيها سود وين بلادان كلا كل ماي بلشوين تقبل كتقدر تاجرياش إنه سب بلادان سكوك صوب بحي أيها دقمة دقوي تكهر تجي وفتي دان وهو جامين يا قدومي وحنا لوس لوسو بيجي جده هم مجال دبرعه حنا لوسو وريشي كذا كواوين أهل بولا وهم مجال دبرعه مزورين تكل دوان هر قبل يهر دقمة أيها ملف جارا كلا هلاي تاجرياش يجو أريس سود وين أكو قابلة قدوميها وقدمين تو حكم هاد نقي سود وين تديران إله قابلي قدومي أحسب جوعد إنشنير فيصل علي ورابي وحنا هذا الذي سكّم دها سحر بارك يا رجال بيان وباها نهاي مسوق ما سوق يا لعيب ترين وباها نهاي إنت وما أنت وحين وحينا دوادي سي مرشحين ما وحينا مدرى إنشنير فيصل علي ورابي إن شاء الله تعالى قام فرم بينك وسود ويننا هل كان وابرع هل كان وابرع لما وحنا وشنا نعيد كستا oo taageero bilaysay inay burco ka heli doonto inuu xisbiga u cid la wareegay taageeradii iyo cududii iyo dhalinyaradii iyo maskaxdii iyo haweenkii gobolka Togdheer waa mid kaliya ka wadani jooga waa kii Kurmiye ka Kurmiye joogaana waa kii wadani waa isla mid isbalda doonku waa mid isbalda doonku waa mid kusoo dhawo madaxweyne madaxweyne saaxiibka loo garaaco oo kulli awgeed waxba hadalka badin bayno isbeddel baynu baahanahay isbeddel baynu baahanahay dhalinyaro mustaqbal baynu baahantiin mustaqbalkiina doorta mustaqbalkiina doorta mustaqbalkiina doorta waxbarasho u codeeya caafimaad u codeeya biyo u codeeya hantiyo maal u codeeya isbeddel u codeeya sagaashanadeed ba kaaday fartii loogu yiliyo Soomaaliland muddada shanta sane hore waxaan doonaa ilaa iskuulka dhexeena ka dhigna haddii aan bilaash ka dhigna doonaa shanta dambana insha Allah ilaa secondary aan dhigna ma aha kuwa imika bilaash ka kulmiye ee aan daaqada lahayn qaar daaqada leh meel lagu ciyaaro leh meel lagu ciyaaro leh meel lagu ciyaaro leh iskuul kasta weyn uu yeeshay meel lagu ciyaaro baasidka lagu ciyaaro baali boos lagu ciyaaro kubada lagu ciyaaraan doonaa insha Allah taala sharciga oo horeeya ee sameeyna waxa weeye magana daba qabano dhulkan ku soo celinay gacanta dawladda dul dambooles ka qaad qaadanay ma jirto maanta dawladdu dul male waaniga wata maanta seeladii la iibinayo ila dawladda seeladii meesha laga saara oo la iibsada la doonayo walaalayaan waxaan sameeyna meeyro fiican ya garaw ke male iibsaday oo kiina wax ka dara ku yaga hada argay sheekh waxa leenahay aakhirada waa jirtaa garka weyna sheekha meherkiina sheekha waa ni sheekhe insha Allah taala qulubtiisa hagaajiyo ilaahay qulubtiisa hagaajiyo sheekha marka walaalayaal dawlad nidaam leh oo sameeyna walaalayaal oo sharciga leh oo leh sharci baan sameeyna sharci insha Allah taala qof sharci ka sareeya ma jirto qabiilka dadku u sinaanaya qof ka soo reer Soomaaliani waxa ilaa ciiso waxa ilaa ciiso waa wada mid nina xubin ma dheeraadayda Soomaaliya waa siman tahay nina xumad ma dheera wala qabiilna xumad ma dheera laan dheer u hadhaqo Yasir Cabdullaahi ka television ka caalamiga Star TV magaalada Burco.